كونكان آدمي جوجا قفكستا كربدي سيو كستي سو هلا ياهو دكوا كلامان هدي أتقولوا لعطو هلا بودن كشة فعلنت هذا كقعدو دكوا كلامان وهي كلون أكسن قاربا كهنا يه هك سو من دقيشة دكوا كلامان أنت سوا كفتن وانه مركن نكسر دواد حبنتي كلامان وريالهن وريالهن ورور كلا سيا در النوف اللي قريينين كو ورنا يه وقوي ورباكين واليونو واقعد هدي قال لك ورويه ووضوضنا بحيسا مركا هدينا نسلجين هبراحي نبقى لبعضنا كلعب صني ورول يابلي واها ينويري ور يابلي واها ينويري لغا ينفرق هيا هيا وزيرك أبنك كونفر قلبين جيك ميلة راي أبو روو ومنصورة هبك وريجي هيا وقرسك جرو تتين كجرو قيدالك جرتو قسرابك جرتو أبقنك جروك انبيبيا لاري هيا ريد ما يابله شلي ما قرا لي ما لها اي ارغغي حسويه وسواف سومالي قري ارغغي حسويه افغغي حسويه وسوليا افكي ما هاتري ريدا ديغاي مالن دوايتي هاتن جاي كوسي هوب كوري جيل لي هي ورنمي او شاتو كلكون لي غدود ياو كلكون لا اغار ياو كلكون لي ميدو ياو كلكون لي ادا ياو جالن لن كدرو منو دافتنا ولا ريالو يا قاي دغنا فلان اي دورا فلان ها warne iyo aniga warkaaga waxba kama fahminay laakiin doorashada Kenya waan maqlay inuu ku guuleystay ninkii la dhahay Uhuru Kenyatta marka ninkii Raila Odinga la dhahay in buudka lagu la tuntay ayaan maqlay aniga marka waxaan la yaabanahay gobolka Soomaalidu ay degto xisbiga Raila Odinga hal qof kama ay soo bixin hal qof marka waxaan la yaabanahay ilma adeerayaalo ninkaas maxaa lagu nacay dogonsana ورا ولاك فيكراسي وانا ولاك هذا لاشل فيرسوي رايلا ودينج يا عبد الله يا حميد ادو افر انو لك بدي ميلان كورونا ايدي كان ميل كوروي رد عبد الله انا سبح لانك مسلم كان سبح كان قال كو هاي غايلي جبرجا ولن بيغانيرو يا كويرتي ورسدا ما هنه جلوده كوكونيها كبدن ورادر ور ما هيسان دورشدي سومالان امكا سانكا نو سو سارت سانكا marka ciidankii Soomaaliland oo dhanna cir iyo dhul iyo bad iyo banaanba heegan bay ku jiraan qoladan aan jaarka nahay Erbil Puntland ee iska tiri Soomaaliya sara ka dhacmeysa doorasho adeer waxaan ku wari kabahan la dulmarayna marka adeer doorashada Soomaaliland waa muqaddas oo wax mural la gelin karo maaha way ka weyntay war adeero rawla idinka wuxuu la hadii loo doorto Soomaalla waa qoonsanaya isagani buud baa lagu tuntay buud wariyada ee warmaysiin xildhibaanada Hirshabeelle waxa ay yiraahdeen madaxweynaha Hirshabeelle xilka waa ka qaadayna mooshinaana ka keenay malmaluuqiisa iyo xamar joogiisa batay buudkan kula tumanayna ayden awl hore Xasan Sheekh Maxamuud aan noo keenayden anagu ma aan rabin marka meesha Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maray inoo maray ahayd inno shanow joogo ma aan wariya anaga kana u dhafaaro hiirin kulaylka waka kase iyo ne karkarka ederka aan mooshin ku jeenanka jiray ka aray wariya hooy culuga maxaa ugu falagadeenaysa oo aad ku haysataa Sharif Hassan isaga laftigiisa walaa keenaya mooshinke war gudoomiyihii gobolka Banaadir maanta bajaajkii wuxuu ku maslaxeeyay wadada shaqaalaha waxa uuna yiri waa ay idin furan tahay wixii maanta ka dambeeyay waad mari kartiin oo waad ku baashaalaysaan immigrationka iyo qolada joogto hadii lagu qarxayo shaqadeena ma ahan buu yiri waxaas intaas oo dhan ka sii daran wadada 30 ka oo dhisma uu ku soconayo waligiis ma istaaginaada xitaa agteeda ma marin adeer wadadan buu mar hidhay marna markii damana uu furtay marka adeer taa maxaa ka gala wadada kale wariya jidkan li hiri tii hargeysa oo waraaba salaam maraasime afka wal gareeboy warwar ma haysan waxaan maqlay maamulka Puntland yaa qolada ahlu sunna waxay ku heshiyeen lacagta shilin Soomaaliga in la kala soocin tan Puntland ay sameeyay madii hore waxaan la yaabanahay ahlu sunna iyo Puntland goormay habar wadaag noqdeen warniyo waxa ma aad ogidaynaan iska maqan oo maahan ba tahay ilkaaba ay soo hoos bay ka xariiraan hoos ee walba iga sameeyay way la sal shaqeeyaan adiga ma maluqsan si kala du fakaraysaa xisaabtan wariyo kaaga dhubari gaaligaaba saarantan iyo kursiga xagga hore kaga fadhidaa wariyo walsiin warsado maha biisi hindi ama la hadhiyo doona maalin walba kun joodareere liya
looma dhamaatiya baradeena may inoo lisheeno ba isku ogaayney maalin walba uu kumaayaan neen jaraa u kahe noon jaraa u kahe looma dhama warareer Soomaaliland wari ma iga saaxayba wariyahay xabsigii mandheere ee Soomaaliland kuma xirnaa niman ee Hindiya ku xiran yiin adeer dad badan ayaa liinta ku cabay xabsigan mandheere ciyaar mood caana boodaha warnamiyow anan yaaba isigni iliyaaba aye niman da wariyaal u leeyahay idaado inga ka hadalayaan warjoo siin sheege heesi dagaal ba ka taagan meesha liiraado abal heesi dagaal ba ka taagan Mansuur iyo waxa isku hayo ciidamada shabaabkiyan wariyo bashana malis groosi taas walka shaltabi ma gabti gushtin iska hay heesad intii walaan diina leere nimayow gobolka shanami gaburburan warwad warante heesada Soomaaliland ka taagan waa tii doorashada ee dhayeelo war ardo aan naga war ardo hay ingu doodarsatay wariya